wuxuu idhaahayeen gurigeygaara waa inay igu imaadid. Marka hore guri baan ku sheekaysan jireen, banaanka iska soo warwareegi jirna, ice cream isla soo cuneyna, meelaha soo bashaalayna. So marka wuxuu igu dhahay next time, wuxuu igu dhahay inaa guriga ii imaadid arwaa. Okay, yani qof wax jecla ahay intaas oo dhan soo jeclaa. Maanta markaa fursad ku helayna uu maaragta isaga ii fududeeyey nambarkiisa, ciwaankiisa, wixiisa helay. Marka waxaa ku fikiray inaan gurigiisa ugu tago, waayo qof 8 days aa isla soconay. 8 days kaasna aan maaragtay macnaha 8 maalmoodna aan maaragta waxba igu sameynin oo jas caadi iskala soconay. So marka cadaanka maxay yaqaanaan wax oo boyfriend and girlfriend la dhahay, marka saaxiibtinimo. Marka anigana xiriira ka la sameysanayay, waayo maadaama gabar muslim ahay ma samayn karo maaragtay wax nin intaa la saaxiibo la baashaalo maanta la warwareego macquul ma aha. Marka maxaa ku fikiray inaa u tago gurigiisa oo soo ogaado waxa is dhahay aniga muxuura, waa inuu si fiican kuula sii sheekaysto, farxad ku siiyo, u maaragtay murugtii iyo wixii aad dareemaysay iyo waxaas dhan adoo fikiraysa maadaama uu ku bartay oo u sheegatay xidhiidhkaaga, jacaylkaaga, waxaas waxaas dhahay. Marka wuxuu kuugu imaaday inuu kula qaybsado oo jacaylkan iyo waxaan kaligaa dhahaysaa dareemaysid inuu kula qaybsado ayuu imaaday. Laakiinse qofku waxaas dhan ma u soconin, waa gurigiisa u tagay, waa isla qadayne, cabaara isla joognay. Adi mar oo maqribka wax yaris ka dhiman wuxuu igu dhahay waxaa rabaa inaan maaragtay wax sameyno, maadaama dad xiriir la nahay. Gaaladana waxay sameeyaan horta intaada isguursan ka hor xiriirka markaa samaysanaysiin, waxaa dhacaysa in maaragtay labadiina ilmo idin dhex maro, macnaha waxyaaba idin dhex marayo, kadibna wax meeshas waxa imaanayo ilma imaanayo, ma fahanteen? Waa isku tegeysiin qofkaas xiriirka niiga dhexeeyo, waa isla baashaalaysiin. Maanta dhan labadiina waxaa u dhaqmaysiin sida laba qof oo xarig isku qaba camal, aa u wada raaxaysanaysiin. Intaas kadibna waxaa dhacaysa inaad maaragta ilmo isku dhashaan, laba cunug markaa dhashid ama hal cunug dhashid kadib waa isguursanaysiin. Marka wiilku wuxuu igu dhahay maadaama xiriir naga dhexeeyo waxaa u baahanahay inaa maaragta jirkaaga ii hibeyso, waayo anigaa kuleh qof kaletood oo hadartan aa rajo kaleedahay ma jiro, anigii adaa wax isla leh. So waxaan anaa iskale maaragtay inay siisidaa rabaa. Ani runtii waan naxay qofka, maka filaynin inuu dhahayo inaa jirkaaga isticmaalo amaba maaragtay maadaama wax naga dhexeeyo waxaa u baahanahay jirkaaga inaa ku raaxaysto inuu idhahayo waxaas ma ku fikiraynin. Intaas kadib waxaa dhacday, waxaa dhahay aniga qof muslima ahay diinteena ma ii ogola inaan maaragtay waxaas kula sameeyo. Marka inaan kasoo tagaa isku dayay oo inaan wax kowga waa jeclaada qofkan, maxaa isku dayay inaan wax fahansiiyo oo saas ku kala tegin. Laakiin saasaga wuxuu igu soo gabagabay hadalkiisa dhan inuu rabo muhiimadda dadka xiriirka iskula sameystaan inay waxaas tahay inay wax dhexmaraan. Waxaas markay dhexmaraan kadib uu cunug dhalna kadibna isgu. Muuqaalka gabadhan ee aad daawanaysaan waxa ay ka warramayso waa nin ajnabi ah oo ay sheegtay in gogoldhaaf ay la samaysay. Waa waxyaabaha la yaab kara ee dunida xilligan kusoo badanayo. Soomaalidu maalmaha dambe weliba gabdhaha waxay aad uga cabanayeen ragga soomaaliyeed ee muuqaalada anshaxumada ah ka faafinayo, balse hadda waxaa kusoo biiray rag ajnabi ah, waayo waxay isdaheen gabdhuhu haddiiba soomaalidu rag idinla dhashay ay sidan ay yihiin ajnabi ay idin dhaama, balse ajnabi laftiisa maxaa ay kala kulmayeen. barnaamijkan waxaa qayb ka haysa markaan si fiican ula socday saaxiibkay Faragod oo arrimahanna aad u xaldheer, weliba ka qoysaska iyo weliba ku saabsan dhibaatooyinka inta badan dumarkan loo geysto. Faragod, marka hore soo dhawow, marka xigo gabadhan hadalkeeda maxaa kaaga baxay? Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibadba meel kastoo ay ka joogaan. waxaa jira muuqaalkan tusaale ahaan markii hadda la duubayo ee aan soo gelinayno, ujeedada ugu weyn waxa weeyaan in mujtamaca Soomaaliyeed ee dal iyo dibad ku nool inay labaduba ku cibro qaataan. arrintani waxaan uga hadlayna waxa weeyaan gabadhan Soomaaliyeed ee waa gabadh Soomaaliyeed oo walaasheena aad iyo aad baan uga xunnahay waxyaabaha ku dhacay, waxyaabaha ay ka sheekeynayso,
وأرين رم هانتي قف كستو الصومالي أو دمبر لدن قيسوي لكن محاربنا إن أرين تن أيسن دب دم بوجود عن قف كلا أو الصومالي سيدا درادة برنامج كان عيد والبقارسية قبل والبصومالي القارسية سي أي أقول عبرقاته مقال كان عن مانتك جهلينو أرين تاني وأرين هرت لقنا حو قبل أنا وحيت المانتي مرك أنا جيستي إن مقرنا يساين إن ولش الصومالي هرت عسكف ويسي أو أي أوجا شيء نن أجنبية إن كسو أي سن قبل دشيعين نن كودن كوكسو جيدو يو ودن كوا أي سشيء. أي مهمة دو أجنبي. لكن مهمة دو حوية وأجنبي. نن أجنبي أي لا شيء كسبتاي وان ولا شيء كسنة يتري معلمو تعال باي جلاي تعال با مقرن سا يلا جوكسن ويا كدبنا محان كده هاي إنك جورس أيو عمر تقاعد عمر كجورس عمر تقاعد وان وده قديم حل مغرم نمرية أو ده لسك بعشرة الله وده شيء كاستي أيو كوري هدي محد كلام ناشا كويسة وحان ناشا كده ليسو كم بكوري أيدي سيدا كم مقتوى شيء ده مر كهربائي وحاسته لكن مر كده ما بيجو وقدر ما أيدا أودي بتي أدو نك وكم مرات سلي وحيت الماما يسا قبل عسو إن نكي ومدو مجرد إساءي كم مراتسانا يي لقن كالقالادانا وحوويان وطاسرون بكوشيكتاي إن مركورا واح بايفراند اي لادها اي ليهين بايفراند اي وحوويان قابرد ننكو بارانا يا مركو وبرتو ويوضا شاكيسانا يان قرغا يسوغوتاقا يان سيدي دادس قابا اي اسولة تعامولا يان وحويان ولقى المونا يا أهلهم هدور وكسم إنسان يا كديبنا وحاب الله يا بابا قبرنا سينا أور قادو أو مقرنا سينا إلمو مقرنا سينا حرام كل شيء أو ديني كي قال وابنين قال أبدا محابا حينداب كي جود بمرك وركومه بالجربة مركا أيضا أو دبية فربنا سما يسوي أو مرك ورجل ما سما يسوي هذانا نين قال أي مقرنا سينا أي أطلع لوضي أيضا أمضي الصومالي ده دك إسلام كعرا ريسا aya laga yaaba inay uur qaado kadibna ma garanaysaa uurku ku soo baxo ilmihi iyo dhibaato far badan hadana ay kala kulanto marka waa dhaqanka gaalada in marka hor gabadha la tumto kadibna markii ilma ay soo dhalaan waaga kadib laga yaaba inay qoys noqdaan iyadu san xarig jirinba marka gabdhihi Soomaaliyeed ee qurbihi tagay iyo umadi Soomaaliyeed qurbaha tagay waxay ku noqotay arin ma garanaysaa ay kaga faa'iideystaan wadamada uu qaxeen لكن محيطها فرق يقول لحيو إن نينكا صوماليكا قوار انتا اسكو أمنتي ورالكيدا اسكو دينت ايهين حدنا متغانا إعكارتا إن خلط انتو قد عاي جوغل داف اي سمايين حدنا مقالات كوبا وباهينو يين يمتكن أجنبيكا إستغانا متغانا لامتكا عساسو قلسان سميهي إستغانا مقالات عساسو قلسان دا كوبا هينو يين فرق يقول لحي محيين لابدو متغانا صلابا قف ومتغانا معهم ee gabadhaasi tacad u geysta horta waxa weeyaan arintan laga ma hadli karo oo arintan marka la helo laga ma hadli karo waxa Soomaalidu ku mahmahda hal baruur ayaa baruur badan qurmista marka leenahay arintaasi waxa weeyaan waa arin guud ahaanba ummada horta saameyn ku leh saameyn ha ku lahaatee ummad dhalinyarada Soomaaliyeed loo wada tiirin karo xumaanta inay wada leeyihiin ma aha waatan ka hadlayeen leeyahay baruur ba baruur badan qurbisa marka la leeyahay dhalinyaro Soomaaliyeed ba saa sameeyay waa arin dhalinyarada guud ahaan ba Soomaalida loo wada saaranaya laakiin moodaa way Soomaalidu waxaan arkayna maalo walba dad magaranaysa masaajid la geynayo la soo meherinayo si xalaal ah oo sharciyi oo waafaqsan oo gabadha heerkoodu ka soo doonanayo qoys qumaan oo xalaal ah oo qumaan ay noqonayaan kuwa far badan oo heerkoodu laga doonanayo aroosyo qurux badan oo dhacaya gabdha baa wiilal far badan oo Soomaaliyeed oo gabdho in la xumeeyo u doodayo ka ilaalinaya marka wax weyn arintaas way badan tahay laakiin arintan waxa weeye ya fan gareynaya arintan waxa fan gareynaya waliba arintan aan xukumeeyay marka gabdhuhu Soomaaliyeed ay leeyihiin wiilasha Soomaaliyeed romantic ma wiilasha Soomaaliyeed nolosha waxba kama garanayaan wiilasha Soomaal gabdhaha way dilaan way kufsadaan marka la leeyahay in hay'ad far badan oo reer galbeed ah in arintan ku dacminayo oo gabdhahaasi ay ku qaataan mushaar ay mushaar ku qaataan si ay ugu galaan oo loo tusiyo dadka ajnabiga ama wiilasha ajnabiga dadka ajnabiga inay ka fiican yihiin wiilasha Soomaalida arintaasi waa arin waxa weeyaan dhaqaale far badan lagu bixiyo waa arin magaraysa wiilasha Soomaalida lagu bahdilayo waa arin sub waa arin gabdhaha iyo wiilasha Soomaalida lagu magaraysa lagu kala fogeynayo laakiin arintii nooca gabdhihii sameeyay arinta intay run moodi qaatay maxaa ku dhacday waas
وسيدة جبرنا وكله وحكون عضي إن أيضو نكع جالك أنت أتقطه ينكع الجنب جو إن جرني أما جمي كانها هذا أما عدانها هذا أما مذوق كره هذا إن أنت لكل ما أو كم راتشدو هذانا أضرب الله كرعيه وحاكلو جرت أيضاً وأيضاً الله يابله والإنجليز كأهرين كرو قصة عجيب أن كدعوه جبر سوماليات وإنجليز ك تكتو إنجليز كلي جيو لغو ترجل هير كودي أضنيرها إني وحماشو أيه نن شميكانة أيه الله صاحبته نكو أنا سحر كي يقانوي نكي أيه الله صاحبته أيه مقرنسة جورجي جيستي شقدي ويكش قيسا جبر وشقدي ما إين الدينين أكون كذي بيج مقرنسة يسيسي لمبردي وحي أي كورنا ييجي في سكار كي بيسيسي نكي جبر دي وسحر ذي وحي تلمام سه مدة أفر سنة إنا ينا نهير كودي أينا كور قبل وحول بر إنه كسمي وحول بوقف بين آدم اللغصة ما ينو كسمي لعكت أي شقين سنة إن أكون كزتوس أقول عجرتي أو وح على الوحي قا وح على الوحي هنترى هين ولقي يدينا ولقوا مجرد هذا وضع وكذا أفر سنة كذي ولا سور هذه وضد قراب أهل السور هذه إن لغو ترى قالين شيء مكان ومدوه إن قبل وح حنا ذا كذبنا الله سوق هذا أو قرآن الله ساري أيدي أو تي في كورة مسوا حيلها ذا أفر سنة كذي بالمير سنة بكلها marka arintaa soo kalay waxa weeyaan wa arinta gabdhaha inta la qarinayay ka badan inta la qarinayay dhibaatooyinka kale ay ku dhacday ayaa ka badan laakiin arinta Soomaalida ee markii gudaha loo yimaado wiilasha xumaanta gabdhaha ku sameeyay wa arin laga xal qaadan karo wa arin magarnaysay ee la xir karo wa arin magarnaysay ee la gudo gal karo wa arin lagu ceebeyn karo laakiin nin jabeekan oo Mareykanka ama Kanada ama wadamada kale ku nool maxaa lagu sameyn karaa haddii gabadhan waxay sheegtay inuu nin dhibaatada ku sameeyay nin ajnabiin baa dhibaatada ku sameeyay halka looma dhaaf karo lama yaqaan xataa dil aqoonsado waxba lagu ma sameyn karo wadankiisa uu joogaa marka waxa weeyaan arintan gabdhaha Soomaaliyeed ha ka tanaasulin wax janna ku geeyin oo ninkan madawga ama cadaanka ee ajnabiga markuu ama kula galmoonayo ama magarnaysaa guriga ku geysanayo channo uu ku gelinay wiil Soomaaliyeed uu soo ku gelinaynin meesha ma taalo ee waa arin la bunbuninayo way aad ugu ma santahay dawadiyal waxaan firi in muqalkaasi wali baa xogaha ku duugnaa inaan si fiican aad ugu qoteen muqal shar garay sabtiinana la wadaaga aad ugu faa'iideeyay leenaysi wana samaxsan nolosha xataa